arinta caasimada waa fariin hoosta la isugu dhigayo korna la isugu dhigaya. Muqdisho inay fiicnaato oo dhisanto oo gobernar ay yeelato oo lasoo doorto oo dhaqaalaheeda la yaqaano meeshu ku baxayo oo wadooyinkeedu hagaagaan oo dadku biyo nadiif ay cabaan oo koronto dowladdu leedahay ay helaan oo biyo dowladdu leedahay ay helaan oo ganacsatada gacantooda intay ka baxdo maleeshii biyo ay shaqayso oo nadaafadda ay ka shaqaysay waa waxa ugu fiican ee caasimad laga sugayo. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu hor fadhiyaa 2016 oo isteediyo badan la dhisay. Waxa ugu badan laga hadlay baarlamaanku xaqeexo maqaamka caasimadda si sharciyadooda ay ugu haysanto. Maanta haddaan si dhaba idinla hadlo, haddii la yidhaahdo Cali iyo Cumar iyo Faarax maanta sidaa iyo sidaa la yidhaahdo, wareegtana ay ku filan tahay gobanarka hebel kana ka qaad kana gee warqadaasi ay soconayso intee leeg buu qofkaasi magaalada wax ka qaban karaa. Tan qof wareegto ku yimid warqad lagu soo qoray uma baahne, wuxuu u baahan yahay qof sanduuq wax loogu riday oo sharciyadu haysta ay tahay midda sanduuqa yaan lagu jahawareerinin inta wax magaratada ah. Yaan la odhanin hebel Cali iyo Cumar baa diidan war caasimada barnaamijkeeda aan saxno oo anu aan u hadlo oo sharciyadeeda iyo maqaamkeeda waxa adtaado oo dadku waxa ay leeyihiin xaq ha u heleen oo culayskee dhibaatada maanta ku jira ha laga qaado. Intaasi masalada caasimada waa inoogu filanta. Waan joognaa saaxiibada yar waan sugaynaa, waxaan rajaynayaa weliba saaxiibadu markay yimaadaan inaad iyagana gudashan oo kale u dhigtaan oo si fiican loo soo dhaweeyo oo xamar bay nala joogeen aan la odhanna way imanayaana gobolada ka imanayaana la keeno oo waxaad noo shubayseen ay noo sheegayseen iyagana aad u sheegtaan. Oo weliba sabirasho warka la siiyo sababtaas aanigu waxay tidhaahdaa afka waxaa la yidhi ama aada habqaha ku cuno ama sabadoosha ku hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadcelinayaa madaxweyne Cali Maadaha ugu horeeyo wakhyaarta gabdhaha iyo kulligeed Mareen Carif imbaratoriyadii waa la dhisi doonaa. Xamar dadkii joogay way garanayaan. Ninka dhallinyarada habeenkii shareen misiyoon intuu ka baxo shirkan ofishaal la tegaya isagoo lugeynaya oo laamiga qaadaya ama intuu liido ka soo baxo tegaya meesha ugu dambaysa, waqti bay ahayd, xilli bay ahayd. Laakiin maanta waad garanaysaano laamiyadii baa dhagxan xidhay oo waxaa yaala road block cabsida securityga keenaysa. Haddii dowlad iyo shacab laga wada shaqaynayo oo dadku ay sheegayaan dhib baa meesha ka jira oo dadku ay leeyihiin gurigan qof aan la garanaynin baa ku jira oo nooc amniga sistemka dowliga u shaqeeyo, waxaan isleeyahay waan iska qaban karaa arrintaas. Shalay sagaashamaadkii bilowgiisii qabiil baa jiray, maanta waxaan isleeyahay xataa qof xasaasiya ka qaba qabiil ma jiro. Caawo dhan waxaa lagu celcelinayaa daaro, waxaa laga hadlayaa hawiye, shalay hawiyena isma ogolayn, daaroodna isma ogolayn, soomaali kalena isma ogolayn, qabiil baa halkaa kala geeyey. Maanta laakiin waxaa sharaf ah inaan maanta cid qof kale cuqdad iyo u qabtahay ayna jirin. Haddii hawiye shalay ma nabad baa ka dhaxaysay salaanta madaxweyne Cali Mahdi iyo Cabdiqayb Diid ka dhaxan jirtay aad bay u yarayaadugtii sooma kuwa daaroodka ma sidaasoo kale soomaynahay. Qolon waliba iyadaa inteeda isugu filay inaan ka soo gudubno waa aad bay u fiican tahay. Waxaa ilaahay mahadiya maanta in magac hawiyeynta laysu keenay la yidhi hawiya, waxaana hadda markii odayaasha hadlayeen kaalay mabeelbeel baa loo hadlayaa. Inaan liiskaa fiirinayo noota nin walba waa fiirinayay raydu ka soo jeeda inaan ogaado waa waxtar iyo wax soo ogolaansho waa wanaag. Halkaa aan ka sii bilowno asalkuna wuxuu yahay dowladnimada iyo nooca ay u socoto iyo dhaqankeeda inaynu ilaalinaa kulligeen daninoo.